waxaan halka saaka doonayaa inaan kaga hadlo laba saddex qodob oo ka kooban. Marka hore, waxaan taakiidinayaa baaqa odayaashu soo saareen ee ah ay kaga hadlayeen mowqifkooda masayrka reerka ee ah Habeen Yoonisbari ay saaka sheegeen waa mowqifkaas cad u aan la qabaa oo sida ay u yiraahdeen. Sida ay u sheegeenna waxa weeye taladii reerka Habeen Yoonisbari ceergaabay taallaa, taladiisiina taallaa cid si dadban iyo si toosa ugu matashaa meelo kale ma jirto. Waxaana laga hadlayaa waxa weeye waa talo, tafaraaruq cidna uma baahna. Mid xisbiga muxaafida ku jiray iyo mid meel mucaarida ku jiray reerka taladiisii isagoo gacmahaas haysta halkay taallaa lagagala warsugaya wixii ka soo baxa midnimadiisii iyo watashigiisiiba sida ay sheegeen waa sida ay u sheegeen. Miday cidda ku durayeenna maaha, miday cidda ku baageen maaha, waa tay dee go-aanka u lahaayeen, xaqna waa u leeyihiin inay ka hadlaan mowqifkooda, caddeeyaan oo yidhaahdaan halkay kagushi taallaa. Taas waa taa dibad iyo gudaba sidaasay ula soconaysaan. Cid kaloo goorgooyo samaysa oo cidtaa cid baa magacii reerkan ku matalaynaa ma jirto meel kastaa joogtay. Khaasatan cidda laga hadlaya waa cidda sii joogta farta ku gudantahay galbeedka, taas waa taa goorgooyo cidna laga yeeli maayo. Waxaan kaloo halka ka cadaynayaa maanta oo aan doonayna inaan yaraan cadayno dhawaan waxaan ku baaqnay shir gogoshiisa aanu dhignay oo bahweyntii xisbiga wadani aanu ugu baaqnay lixda gobol inay halka gogosheedii taalo. Taa waxaan cadaynayaa gogosheedii inay siday tahay wax iska bedelay aanay jirin gogosheeda sidii u taalo. Waxa guddideedina qabanqaabadana la diyaariyey lala magacaabay oo ilaa 12 nin bay ka kooban tahay. Taaniyan waxaan cadaynaynaa waxaan uu shirka ka dhimaan goobtii iyo taymkii uu dhici lahaa. Taana waxaa taladeeda naga leh oo aan sugaynaa madaxdii xisbiga, fulintii xisbiga, guddidii fulintii xisbiga iyo guddoomiyihii iyo ibaatikiisa wadatashi markaan ku yaaya lagu dhawaaqayaa. Laakiin gogoshi waa sideedii waxaan kaba cadaynayaa inaanay jirin laba garab oo ishaystaa aanay jirin halkii garab ee guddoomiyuhu ku hogaaminaya xisbiga uun ay tahay taladu. Taasuna waa taas cid halka wax ka daydayda ma jirto. Waa sidii baaweynta iyo cid kasto taladan xisbiga nala lahayd sidii bay ula soconaysaa hawshaasu waa caddahay midnimaduna kuma jirto. Waxaan kaloo la hadlayaa inamada hadda TV-ga soo fadhiistay soo hanjaba ee ummadda dhan ee masayrkeeda ka hadlaysa iyada waa riyoonaysaan. Horta kuwaas gobolkoodii baa dhacooda waxba ugu jawaabi mayno halka maanta u jawaabi maayo waqti la iskaga lumin maayo caruurtii halka ka hadlaysay aanan garanay cid ay matalaan. Waxaan u sheegaynaa ninkii dabaabada haysta ha soo daayo, waxaan isu cadaynaynaa shirkaas inuu qabsoomayo. Ta kale shirka garxajis ee lagu baaqay annagu hadda ka hor dhici mayno. Wafti baa lasoo diray baa la yidhi, waftigaas aanu wada tashanaynaa. Mowqifka iyaguna waa ka waawarsan yahay, miidiya waxba isu marin mayno. Guddidaa lasoo diray baanu taana ka wada hadlaynaa. Mowqifka iyaga aanu ka qabno iyo aragtida iyadana aanu ku xiraynayna. Laakiin waxa allaalay waxaanu hadda kaana aanu kasii sheegaynaa oo aanu jawaab halka kaga bixinaynaa miidiya ma jirto yaro waa taas. Ta kale aan doonayaa inaan yaro halkan ka hadlo xagga tabca iyo qorshaheeda ka socda dibadaha Yurub. Aada iyo aad baan iyadan usoo dhaweynaynaa. Ummaddan waxaan ugu baqaynaynaa meelo wadadaas inay go-aan tahay. Wixii cid kasta oo rabta inay ka saacido waa soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay baaq cad baan usoo jeedinaynaa cid kasta wadadaas in loo soo gurmado. Ciddii wax ku taraysaan ay kusoo tarto meer iyo ceer gaabo isku xidha. Waa halbowlihii waqti badan bay dayacnayd
roob badan baa ku dhacay way gooday wadadaas rajadeedu ka qabno maanta rajadeedii qarkay sii saarata waxaan leenahay loo kaco wadadaha loo kaco maamul iyo shacab waxaan leenahay wadada hawsheedu way sugeysaa horena loogaba hadlin maantase waa ka hadlaynaayo dee wax la qariyo maaha waa wado la wada leeyahay muddo cid gaar leedahayna maaha waa istaraatiijiyada dhan bay isku xidhaysaa marka taas waa taa aad iyo aad baa u eeleen.